khabiirka caanka ee ka faallooda arrimaha militariga iyo ammaanka caalamka horeyna uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Maraykanka Scott Ritter ayaa wax laga weydiiyey dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil haddii uu qarxo oo talafaraha ay ka ahaado guushiyay raacaysa su'aashaas ayuu si toos ah ugaga jawaabayaa waa 18 bisha 6 2024 halkani waa Brit Somali TV waa barnaamijkeennii wax wanaagsan Soomaali Maxamedey meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweynaynaa barnaamijkeenu gabi ahaanba waxa uu daaran yahay taxliilka khabiirkan uu sameeyey iyo sida kala duwan ee markaa dhinacyada kala duwan oo ugaga eegayo xaaladda marka ay faraha ka baxdo sida ay wax noqon doonaan ama ay wax noqon karaan ogow waa ra'yigiisa waa nin khabiir ah muddo dheer militariga Maraykanka ku jiray waana ninkii qaramada midoobay u qaabilsanaa inuu soo xaqiijiyay Saddam Hussein inuu haystay hubka wax gumaada ee nuclearka intii 2003 aan Ciraaq lagu duulinin waxaad garan kartaa ninkaanu inuu yahay nin culus oo xog fara badan haya waan soo dhaweynaa waxa uu yiri marka uu horeysa wuxuu soo bandhigay xog fara badan oo horey loo hayno oo kamid ah oo ay kamid tahay in ururka Xisbullah dhulka hoostiisa ayaga laftigoodu ay degan yihiin oo ay ku leeyihiin tanalo waaweyn oo isku daloola oo horey loo ogeyn waxa uu yiri tanaladaas ay leeyihiin halkaas ayayna ku jiraan qaarkoodna dusha ayay joogaan dabcan laakiin intooda badan waxa uu sheegay in dhulka hoostiisa ku jiraan waxa uu yiri waxay aad iyo aad ugu dadaalayaan inaysan mar laba dhicinin waa ururka Xisbullah inaysan Israa'iiliyiintu 50,000 iyo wax ka badan oo askar aysan ku soo daabulaynin xuduudka u dhaxeeya Lebanon iyo waliba Israa'iil taas oo sababaysa ayuu yiri markaas ciidamada ururka Xisbullah in dib loo riixo oo Natalia River ka la yiraahdo ama webiga caanka Natalia la yiraahdo in markaa laga gadaal mariyo waana arrinta Xisbullah ay diidan tahay ayuu yiri oo aysan mar raba doonin arrintaas inay suurto gasho waxayna isku dayayaan si kasta uga hortagi lahaayeen waana sababta gantaalada joogtada ah madaafiicda iyo diyaaradaha ciidu aysan wadan Israa'iil ay ugu weeranayaan waqooyigeeda hore ayay Brit Somali TV daawadayaal idinkagu soo gudbisay muuqaal aanu kaga warramaynay dad ilaa 100 ilaa 50 ilaa iyo 100 u dhaxeeya kun ay markaa ka haajireen waqooyiga Israa'iil oo markaas Israa'iil qaybaheeda kala duwan ay markaa qaxooti ku yihiin kadib markii weeraradan isdaba jooga Israa'iil ay ku guuldareysatay inay ka hortagto oo Xisbullah ay xakamayso si kastaba ha ahaatee yeeli maayaan ayuu yiri xuduudka in la soo dhigo ciidamada intaa leego markaa webiga laga gadaal mariyo waa arrinaysan mar raba ka raali noqonaynin waxayna doonayaan inta ay Xamaas ku sii jeedaan ayuu yiri inay markaas weeraro gaadma ay ku qaadaan iyo kuwa toos oo foolka fool ah oo markaas ay ku qabsadaan waqooyiga Israa'iil qayb ka mid ah sida Galilee iyo meelaha la midka inay qabsadaan ayuu doonaya ayuu yiri waxa kale oo Xisbullah ka go'an ayuu yiri dagaalka ayagii Israa'iil dhexmari doona inuusan ka dhicinin gudaha Lebanon ee dagaalku uu ka dhaco xuduudda tuulooyinka ku yaala ee markaa Israa'iil ay maamusho halka inay geeyaan ayay doonayaan Israa'iilna waxay doonaysaa webiga dhinaciisa shishe inay geyso iska fogeyso waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan Scott Ritter hadalkiisa sii wataya intaas waxa uu ku daray dagaalkan inuu noqon doono mid aad iyo aad u kharaar Xisbullahna darsi fara badan ay ka baratay dagaalkii u dambeeyay dhexmara ayagii Israa'iil kaas oo hogaamiyaha ururka Xisbullah uu sheegay Xasan Nasrullah haddii aan moodaya ayuu yiri mar uu warramayo sii horeysay Israa'iil falcelinta noocaan inay sameynayso Israa'iil ma daansan lahayn oo naara ayaa laga walaabiyay ayuu yiri marka haatan Xisbullah inay weeraradan soo qaado oo ku dhiiranaato dabcan wuxuun bay isku ogyihiin oo waxba iska bedelo sidooda hore maahan waa niman mayal adag shiica ah doonaya inay dagaalamaan hayloobin the elephant in the room Iran ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa oo Iran la'aanteed waxaba yaraatee go'aan ay qaataan Xisbullah ma jirto Iran ayay ku tirsan yihiin xukuumadda Lebanon waa ka tirsan yihiin si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri Iran ayaa hub casri ah siinaysa waana meesha lagu tuumayay isku halayntan faraha badan iyo markaas geesinimadan ay muujinayaan in ay markaas tusinayso ayuu yiri in ay markaa wax isku halaynayaan dabcan Israa'iil laftigeedu waxay haysataa hub halisa oo casri ah iyo waliba madaafiicda ka hortagta markaas gantaalada inkastoo uu sheegay in ay arrintii weerarkii Iran ay ku qaaday 13 bishii Abriil 2024
ay markaas toos loo gorgoriyey difaaca Israa'iil oo ay ganacday inay soo galaan wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka iyo Jordan inay caawiyaan meeshii hore loo haystay Israa'iil inay iyadu isku filan tahay weligeedna saas ayay gelaysay annagaa isku filan cidiina soo aada dhagtaanu dhiigga u daraynaa Iiraan ayaa tiri arrintaa waxba kama jiraan waayahay waxa uu kaloo sheegay dad fara badan oo Israa'iiliyiin inay ka baxayaan gudaha Israa'iil oo ka qaxayaan colaadda raagtay awgeed iyo mustaqbalkooda inaysan arkaynin professorka caanka ee John Mearsheimer ayuu ahaa ninkii yiri 50,000 oo Israa'iiliyiin ayaa qaxday tan iyo 7 bishii Oktoobar waayahay Scott Rito hadalkiisa sii wataya intaas waxa uu ku daray dagaalkan haddii ay markay fooda isdaraan Xisbullah iyo Xamaas oo la isku baaba'o waxa uu saadaalinayaa guushu inay raacayso Xisbullah wuxuuna leeyahay Israa'iil sidii hore haatan ma ahan guushan Xisbullah ayaa raacaysa waa khabiir military asaga ayaa conclusionkaas iyo qaraarkaas iyo go'aankaas qaatay idinka daawanaya waxa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inaad militariga ka tirsantiin haatan ama hore uga tirsanadeen ama khibrad military one way or another aad leedihiin haddii la isgalo oo kabtaydii maaragtay ay ka dhacdo labadan yaa guulaysan doona ma Israa'iil baa guulaysan doonta mise Xisbullah baa guulaysan doona iyo Iiraan oo isla socda ra'yigiina la wadaaga hadalkiisa asagoo sii watayo intaas waxa uu ku daray dhaqaalihii Israa'iil oo maanta meeshii ugu hooseysay uu gaaray oo dhaqaalahoodii hoos u dhacay sumcaddii caalamka ay ku lahaayeen inay lumiyeen Xamaas iyo iyagu meeshii xaaladoodu marayso waynu ognahay xuutiyiinta ayaa badda cas u xiran tahay Iiraan ayaa madaafiicda kusoo guraysa election ayaa kusoo socda Joe Biden xaalku waa bariga dhexe soo dhaweynaa daawayaal meel kastoo dunida ka joogtaan markaa haatana Mareykanka ayuu ka hadlayaa haatana Mareykanka dowladda Mareykanka ayaa u dirtay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Amos Hochstein ayaa waxaa loo diray Israa'iil iyo weliba Lebanon shalayto oo Monday ahayd isniin ahayd ayuu waxa uu ka degay Tel Aviv ayuu ka degay Israa'iil halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Isaac Israa'iil ra'iisul wasaaraha wasiirka gaashaaniga iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan wixii ugu weynaa oo u sheegayna waxay ahayd ay yiraahdeen ayaa leeyahay sida warbaahinta Israa'iiliintu ay qorayso inuusan Xisbullah ceasefire ka keeni karinin go'aan ah iyo heshiis uusan ka soo qaadi karinin ogow maanta oo talaada ayuu ka degayaa Lebanon inuusan ka soo qaadi karinin haba yaraatee heshiis iyo go'aan kama dambayso xabad joojina Xisbullah tan iyo inta dagaalka Xamaas uu socdo wuxuuna isku sidkay dagaalka Xamaas iyo Xisbullahna waxay tiri dagaalka joojin mayno tan iyo inta xaaladda Gaza wax iska bedelayaan xuutiyiintu waxay yiraahdeen ilaa iyo Oktoobar bay badda ugaarsanayeen maraakiibta kala duwan ilaa Gaza xaaladdeeda wax iska bedesho waxba joojin mayno oo carruurta hooyooyinka ubadka maatada waxa lagu hayo laga joojiyo si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri ergeygaas Amos waxa uu yiri xal aan ka keeni karaa xal ka imaan karaa ma jiro Xisbullah iyo xabad joojin dagaalka Gaza oo socda gundhigu waxaan dhan waxa uu ah in dhiigga daadanaya uu joogsado maxaabiista la isweydaarsado ciidamada Israa'iiliintu ay ka baxanayaan leeyahay sidii Xamaas sheegtay gudaha marinka Gaza dabadeedna dadka kaalmo iyo macaawino la gaaro xaaladooda aadkii u liidato haddaba daawadayaal wax allaale iyo wixii warar arrimahan kusoo kordha waan idinla socodsiinayna dhinaca kale dunida waxaa ka socda dabadbaxyo waaweyn oo qaarkood halkaan aan idinkaga soo gudbinay oo loogaga soo horjeeda dagaalka Gaza ka socda waxaana xusid mudan daawadayaal boqortooyada Ingiriiska 4 bisha Juulaay ee nagu soo foodlay 2024 doorasho weyn ayaa ka dhacaysa general election dadka soo galootiga muslimiinta dadka bidixda u janjeera kuwa colaadda dagaalka iyo dhiigga daadanaya ka soo horjeeda oo halkan qaarkood idinkaga muuqdaan ayaa ka mid ah malaayiinta codaynaysa dabadaawada iyada laftigeedu xiise gaar ah ayay leedahay maxaa yeelay labada xisbi ee ugu tunka weyn Ingiriiska kan xisbiga muxaafidka ee Toryga la yiraahdo ama conservative-ka iyo Labour-ka oo xisbiga shaqaalaha Soomaalida inta badan ay u codayso labadooduba arrinta Falastiin waxaa muuqata inaysan kala fogeyn mowqifka ay ka qaateen si kastaba ha ahaatee wixii kusoo kordha waynu idinla socodsiin doonaa haddii aan la yiraahdo guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennisbridge Road dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay 2 bloog oo kala ah A iyo B
dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 190 isku wareeg ah 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 280 isku wareeg ah 5 qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 320 isku wareeg ah sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo 4 penthouses dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid madarasa quraan supermarket wiish xawaaro sare leh kaamirooyinka ammaanka CCTV baakinka gawaarida goobo carruurtu ay ku ciyaaraan hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda